برنامج كمانتنا سيدو كلا وحا مرتي إغوة عبد الحكيم جمعديد وانكا وريسان دونو وحيابها براها بوشدا وفايد ليهي أما خسارة ليهي وحيابها أي دادكو عن لماذا أوريها ديان إيا حببكا وليبا لوغا فايدستو أنا عبد الحكيم كسو دوو برنامج كبراها بوشدا بالتاريقة دو كوبان إيه وما شنتها ولا شيء هذا صالح ذكي أصحاب شكل تي في كما ديهين أنتوني شدك الله بلا مقاش كامرة دينا قدوبيا حالان هاي آية دو ما شنتين عبد الحكيم جماديد وري سوماليات وهذا كهر كلا ديار سومالي دا مدح بنان كلي هذا سوكا وحقك كل شغل نور تي في وكلا دوين كما ديهين نوا تي في شدك الله ينوشن تي في شدك الله وحان لشقي إذا عدو كما ديهين إذا عدو كرمية marka ee adayra oo ka sheekeyay noqto badan qaarna inta soo ku gudbay ee bardhanka baraha bulshada ee Cabdi Xakiin oo wiiba barta Facebook ayaad waxa tahay dadka ugu sita page khaas aad ugu leedahay magacaaga ee Cabdi Xakiin Kamadiid dadka ugu sita ugu hadal haynta badan ugu saameynta badan ama ugu followers ka badan ba tahay ee bal xaga hadii aad warbixin naga siiso page kaaga xilliga bilowday xilliga aastay waxyaabaha kugu dhaliyay in aad sameysato magacaaga ku qaaska ee page kaadiga هذا ما شنته ولا كلي هذا وحلوش جوريا براها بالشدة حاجة ونا الدنيا عشرة أو لوجي تعرف لو جوريا هراء حاجري إن جورياش الصوماليات كوفكران إن تي في وشقيان طبعا هذا لكن وحال جا وقت قف كأسر صحفي أو شقاء ورن كرا شقاء وبالشدة مال وكل هذا كرا وسمشان كرا مركا قف كوريها مركا مركا وهاستمال وشقاء ذاك كل هذا كرا warbaahin tu shaqeynay markuma qasbana inuu xaalad badan ugu dulqaadan karo mar qofku waa qof free ah oo asaga si xor ah inuu shaqeysto maartay u fiican marka anay kulay intii aan warbaahinta ku dhex jiray oo TV-di aan ka shaqeynay ayaan ku garabowday oo maxaan ku raadahay aan ugu talagalay in bulshada Soomaaliyeed ama asxaabteeda inaan meelaha kala hadli karo markaas ama fikradahayga ama wax markaas aan aniga rabeyna u gudbiyo meelaha u gudbiyo saas darteed ayaan u sameeyay waqtiga suubin waxa waqti aad u kooban oo aad u fogeyn marka een bulshada Soomaaliyeed oo aad u farabadanna een way nagu soo biireen inuu xarjin doono insha Allah in bogoriya aad xinki madid ee dad badan ku soo biiri doonaan een xarjin in waqti badan insha Allah aan gali doono Cabdi Xakiin waad baad mahadsan tahay baraha bulshadu qayb badan bay ka kooban yihiin een TikTok Facebook YouTube ka iyo weliba Instagram ka iyo Snapchat ka ma isticmaashid qaybaha kale Facebook kaliya isticmaasha waxyaabaha aad Facebook kaliya ku dooratay ma noo sheegi kartaa waa maxsan tahay walaashay hooda kulli hadda aniga Facebook ayaan follow badan xogaa dowr ka haystaa dabcan asagaas ayaan maadaama dadka deegaankeena ugu badan yihiin hadda Soomaalida inta badan waxa haystaan kanaalo kale ama YouTube ama Snapchat dabcan maadaama qadfi aan heli karaan anaga deegaankeena hadda waxa jira in qofka uu noo qadfi aan heli karin dadka hadda deegaanka Soomaalida ku nool aniga inta badan waxaan la hadlo hadda si gaar ah u la hadlo dadka deegaanka Soomaalida ku nool dabcan warar Soomaali warar deegaanka Soomaalida kale ku hadalkooda igu ma badna maadaama jiraan wariyaal kale oo aad u fara badan oo ka hadli kara Soomaalida markaasi xogaha marka lagu soo gudbinayo aniga waxaan u arkay in deegaanka Soomaalida hadda ay ka jirto baahi dadka loo gudbin karo wax markaas kama qaramayna ogeyn marka dadka deegaankeena arrimaha aan ku arko xakamid ah mar aan tagay meel degma ah in marka qofka xogta uu akhrisanayo inuu dhaatada xidhaba oo warbixintu uu arkayaa dhaatadu xiri si marka uu warbixintu akhriyo xagga khadka ayaa ka jirta cilad marka way adag tahay marka qofkii in wax aad ka hadleyso waxa ka hadlaysa waa deegaanka Soomaalida dadka deegaanka marka waxay u badan yihiin mar walba inaad adigana ku badnaato way jiraan oo aad akoonadaas way furan yihiin waa isticmaalaa inkastoo laakiin aanan aad u isticmaalin oo Facebook kaliya aan hadda waqti badan geliyo aan gimadid aad badan mahadsan tahay baraha bulshadu muxuu faa'iido leeyahay muxuu khasaare leeyahay bas leedahay walaahi khasaare iyo faa'iido inta way leeyihiin shay kasto oo maxaan ku raadaa adduunka jira qasaari faa'iido ayuu leeyahay dabcan marka baraha bulshada saameyntiisa haddii aan ku hormaro dhanka faa'iidada uu leeyahay baraha bulshada ku hormaro dhanka faa'iidada uu leeyahay waxa kamid ah in aad noqoto qof marka bulshada magac ku dhaxleh waxa kale noqon karta qof u gudbin kara bulshada wax wanaagsan dabcan oo maxaan ka raaday inaad bulshada wax wanaagsan u gudbiso waa positive ka waxa uu wanaagsan yahay maarta laga qaadan karo sax هذا كبد سؤال لكن محافة فائدة مقصارة وقفك كين كراه شخصية هذا قفك شخصية فقصارة بدون فائدة بدون وكين كراه
فإذا كلك تحكم ذا إن ما رتب شذي أي كسود ويسو وح أسوق قد بيني شنا أي كحرن طاي هذه وح بنا شنا أسوق قد بيني شد وبشذي سو جيد شلة أي أنا رقم كود أنا كود مانين أو أنا بربرنين رقم كود أي وح على أي كرتر كجار كل يهين مركز وحنا قلنا شو قف أي مركز بس بوستيف أو في جيستي لكن هذا قف إن عايشة أمارة ترى قف بن عيني أي تهاي خلط هذا ترى قف بن عيني أما أض فيوش كره ذي شو وحيلا عن هبونين أما دقن كورة شو كفك إحنا نقول كرتا ميت شخصية ده أنا سامي شخصية ضد كأض برتمان بشان سنة سامين كرتا تعسو قوة ورقة على وث ربضن وآه خسارة أوجر على كل بيت أنا عبد حكين أبدا ما هتنتهي وقتي هذا نطبق أمام دو سنة ضن وجود دمبيه بره برش ذا يدك يوسي جوريان تاسو قفل بقى سامين كوي رانيه يسوع قلب كله دجن عمر يا سامين تيسي كلي أيتها إنه كده حلا إنه عن نقضه ولا هذا الحي عن ما اسم حيفا إذا لذا بس لذا والله إن قف كهرتة إن عالنا نقضه وقرار ربي إله بقى قف كأقرب عن نقضه مرك هذي عن كنا قط الصفاء من السنين وهذيك شخصية ده من السنين وحنو قلنا شان قف ليقانا لكن لو برتوح عن فعلين طبعا وصامين بديالنا يسا هي بالوحة سوكسو عام بحيو حاسوكو يمي باي لورانا يا مركا ايك انجا سومالي دا ضد كيانا قيبكا اه وحن لدي لقريو صوبتا اه حادو حمان ما حانداواني مالن نين لها وحويري مركا عنا ضد كدب وحاكو فيلم بويري هالفيديو صدو بو ارادو يري واخل دمير على هذا مركز والله أقبل أشوف عم بليش ودويني وأنا اللي برتق. لكن محل يربان فكتي روني ما قعدوا. وصاص. مركز لكن هذي بوش الصوماليات شو مصطفى نهرو وهالي. حالي دي الصومالي دو هذا كده جيست هذا كوه والله. ضد كوه والله يدي إستان. صومالي دو. بتكلم معها. طبعاً. وحوي بيأوي حنا أورال سوسيتي أه. صح. ضد كأجور الصومالي ده عن كنا قضي. أيا الله ليه كرمك حياة يعني في ردي هذا عبره. ضد مارت نكسو كسو كسو عم بحي. قبعي محن كل هذاي عارم ضدك ما كسر جدا كرقاق لا ياب كون غطوا طبعاً مرك هذي لكن مرك أورش اللي هني لها حدا مضدك نشوفها ميان حد وحاجة ردت فربنا أورنتي آذ وناشن وياجو عم فعل حن الإيمان عام نقضي وبحن كل هذا بوح وناشن سوق بيا عارك فكرة ذي حد فكرة ذي ضدك شو مالينا حد ويه فهمين مرت مرك ورلت فهم ضرر حاجة برها بشدة ضدك حياة من إنكريا إنه قف كسر عم بحكر وح مرك لا ياب له وشو ماله ذكوع صب مرك قف بسوق لها وعصب سورة هذه قفلوا بميل على كشيء مركا هذا حمود حقا إن هذا قبضعية شققعية أرد يدق يدم عيني ما اللي قلت هادني أيام يلا بطن كده على سامينا قوي على تضدك طبعا يذا مركا قار لقى فوقان يوم وامرتي الله يقولي بآخره إن سومالي دوسي خلدا أي عاني ما دو استعمالا وتصدق بشكتي وتضدك تضدك هذا وال والا داودان لقى دواشي ما دام مسخرة دن أو استعمالان عقبضها كذا لندون هدوت يا سامين تأكل يا لندون مع الفيوتشر وبس قوة تفير تودا ما حيت هاي بس لذا والله يرتكو حاكبي ده إن قف كمارة إن عرور ده لندونا حاس في لندونا قوس في لندونا إن سامين الله ليه دهنا مارة نكا وويلكي هبل ويلكي شلون إن إلا عروت هذا بيشي دوش عن كتر وباك جروند يصير كلام في مستقبل كمان أي سامين كويا لندن تو سامين كويا لندن تو وحاكلا هذا جرت قف كهدي ويا قف مرتي وحن كسر عب حي طبعا كل حتى أوري حالات كلا ضد بدل ما كده يندون الجرو نعم ده كده يندون لفت قيبو كيها يعني كسرحن قاضي هذا حصوب حلو دمر قاضي فربان وأيه ونقن كونا عشان كتر صوب دقيقة سمر كسر لابرتون كليا ويلي بهذا سومالي ده العقبة هذا بالك ونقضي بقى بيجوا رأيي أنا عليه لأن أيا سمعت الله الكريا لقنا نحن يحيى لفر بدن لو سجود نجلي لكن هذا ما دام والعقبة شيء لكن العقبة دام ويا شيء هذا قصي دكدي بدي هاي طبعاً هذا بعطيه سوشيال ميديا برها بشدة سامنت ويانا تركسي بدن ضطع هذا نحن كمل هذاك العتك اسمه طبعاً أو مرتي إن هذا سمعت مش هذا ما كذا سوالف ذكر الجوجو ويا وحدة قف ديان سوالف الجوجو أيا العكس ما يا سوا نقدر نكتكين كوبريات وحلي رايد مانجر وحلي لا يجرو قف ديان برت هذا فيسبوك يا دوري بالعكس ما يساعدوا طبعا قف مرك العكس مرك قسم هيو هذه مرك كو مقت كليا ان العكس قسم هنا كو كليا ها سميت وكش بنضطا هذا حاجه انا مقاله في رمضان وان كرب حيشيشك مقاله في رمضان وبرشيد الصوماليات او اركو ان ما رت اما حساسيه كيني كران ام وح كيني كران ام سمثينج
marka si aan ugu dhirinba oo muqaalkaas maxaan ku raadahay aanan lacag benefit u geerin kaliye bulshada inay uga faa'iideeyo ee ayaan sameeyay tobaan laakiin hadda tiraado lacag baan ku raadinayaa oo wax kasto loo qasto gasho waxaan qodon tama qaynaa dhibaato badan la kulanto marka hadda lacagta laga sameeyay laftooda saameynta way gashay banaad doonta because qof walba wuxuu raadin doonaa views wuxuu ka fikir doonaa maxaa la daawan doonaa marka dadka hadda la daawadana dadka halka milyan 2 milyan ay daawatana waa dadka hadda sida khaldan oo faa'iideysta inta badan majority marka lagu badnaan badnaasha loo badan yahay marka laga hadlo waa dadka inta badan sida khaldan ama qabiilada kiciya ama maxaan ku raadaa qabiilada isku dira ama reer walaal wal ku duula ama maxaan ku raadaa dadka adiga inta badan wali qabiilka dadka isticmaala ayaa u badan oo views code aad u badan yahay waxaan arkay xataa sabtaha mise marar qaar kood dad game wada ciyaaraya caan oo dhahaya anaga caa waxa wada ciyaaraya anigoo ah hebel hebel iyo adigoo hebel hebel oo qabiilkaas ah yaani oo qabiilkaana wada ciyaareyno reer hebel oo caa maadatay ayaa lagu weynin reer hebel oo adigana ayaa lagu weynin marka taa waxay keenaysaa marka dadku waxa inay tahay wax khaldan marka dadku waxa lagu beer la xusanaya wuxuu u nugul qabiilnimo wuxuu u nugul qof Soomaalidana u nugul yahay qabiilka oo waxa weey qof Soomaaliyeed waa qof waxa ugu sahlan ee dadka Soomaaliyeed xataa markii dawladaha shisheeye marka ay isku dareen Soomaalida marka waxa la sheegaa inay ka soo maraan dhanka qabiilka siyaasadda waxa marka la furfuray waxa la sameeyaa qab qabiil baa loo soo saaraa Soomaaliyeed inta badan dadku fiican qadiyada ama ma isku duumarida marka noqoto waa dad hadalka ka soo jeesta marka dadkaas ugu badan dadka la daawado iyagana ma aragtay qasaarada ay keenay doonaan waxa weeye dadka cusub ee magaca baraha bulshada ku cusub cidda ku dayan doonaan waa cidda ugu fiis badan haddii ku dayan doonaan waa cidda fiis badan haysha dabcan sababta ah hadda adiga fiiskaada wana fiicneen qofka ugu caansan mar walba waxa weeye waa qofka role model qofka u ah qofka hadan wixii lacag bala ismeenaya mar qof walba wuxuu dhihi sidee hebel oo kala ku noqotaa oo lacag badan ku sameysaa ha halku joogo sidee u gaadhaa soo gaadhaa fiiskaas u helay sidee u heli kartaa marka taa marka waxay keenaysaa in qofkaas wadooyinka uu maray inaad isku dayaxda inaad wadadii exactly meesha ka soo bilaabay aad ka bilaabay inaad marto haddii kalena laga yaabaa adiga inaad shortcut wax leeyahay jiro wada ka fudud oo ka dhib yar oo laakiin asaga tiisa ka sii daranba hadda waxaan arkay nin Thomson aan ahaa ayaa waxaa ka sameeyay badnaanaya nin maaratay maalmood afar maalmood kaliya intuu soo baxay caan noqon muxuu ka sameeyay badnaanaya wixii kan lagu yaqaan marka uu dadka lagu bartay wax ka daran buu kan la keenay wax ayuu keenayaa waa ka daro dibi dhalo sheekadii loo oran jiray oo ah waxay dhahaan dariskaaga ama ku dayo ama ka dar waxaa kaloo jirta maqaarna dad qaarkood waxay caan ku raadiyaan tusaale in la xiro kale maarata xusmeyn qofka waxyaaba khalada ama xadgudub ku ah bulshada ama waxyaaba khalada dowladdu badasho kale u sameyn wax maaratay oo aad zaid u ah oo professionalkii wixii ka baxsan ayuu gelayaa tusaale ahaan hadda waxaa sameyn ba qof aad maaratay iska fuulisaa oo siyaasi ah maanta iska caayay marka waxaa aakhir maxay maanaya dhinka siyaasiga wada kasto wuxuu maraya hadashadu iska kacelin lahaa dabcan marka marka taa waxay keenaysaa marka inaad adigii haddaad mar magac raadinayso muhiimadda marka waxaa weeye haddii qofku warbaahin ku jiro ama uu wariye yahay ama social media uu ku jiraba qofka hadduu eeg haduu wariye isaga already wadadii caanimada uu hayaa oo maxaan ku raadaa waa qof saxafi ah oo step by step ku gaaray qof mar hadduu dadka la hadlayo uu warbaahin ka shaqeeyo inuu caan noqdo wuxuu u baahan wuxuu kaliya maarata oga xiran tayada barnaamijyadiisa waxa uu qabanayo waxa uu bulshada sida ula falgalo inaad sameyso barnaamijyo arrimaha bulshada ah qalbiyada dadka wax soo jiidanaya waxaa marka waxay keenaysaa inaad bulshada isbartaan laakiin qofkan kale asaga maadaama uusan wariye ahayn inta badan marka dadka dhibaatooyinka laga kulmo wariyaasha ma aha because qofku wariye ah wixii caan ku noqon lahaa wadadeeda uu hayaa sababtoo ah dadkii la hadlayaa tv uu ka shaqeynayaa waa la daawanayaa wixii ku dhex jiraa laakiin qofkan kale ee banaanka ka ah ee tiktokerka ah ama facebook ay hadda rabo inuu lacag sameeyo rabo in la barto adiga ma dhageysanaysid si aad u dhageysato marka waa inuu wuxuu ku dhageysto inuu keeno wax saameyn la keenaa wixii marka wanaagsanaa hadduu keeni lahaana wax wanaagsan oo cusub hadduu keeni lahaana dadkii ma daawanayaan marka waa inuu marka wax ka duwan oo la yaab leh oo facilities wax macquul ahayn waa inuu raadiyo si loo daawado anagana daacad waxa yeelana in wax cusub oo dhaqan ka fog marka arano kale in la daawado dadka adduunka kale haddii qof dhaqan xun la arko 2 second 3 second waa la isdhaafiya lama daawado lama daawado gamadid aad baad u mahadsan tahay xagga caanimada soomaalida iyo dad yooga kale adduunka ee ku nool dee qowmiyadaha kale adduunka ku nool ama ha noqdaan america ama ha noqdaan qowmiyadaha kale
iyo Soomaalida different way baa u dhaxeeya ka faa'iideysiga baraha bulshada ay ka faa'iideysanayaan iyo hababka ay soo waxyaabaha isticmaalayaan iyo sida ay u soo gelinayaan qaababkooda kala duwan taasi maxaa sababas leedahay bulshada Soomaaliyeed inay kala duwanaadaan iyo bulshada iyo bulshada kale ee adduun weynaha waxa sabab waxa weey adduunka kala de qaab casri ah ayaa inta badan loo isticmaalaa dadka oo dhan internet wada haystaan internetkii baa sahlan marka hore ayaa la tooda caawinaya waxa weey dadka oo dhan kama fikiriyaan maxaa internet lacag ku shubtaa dadkeena oo dhibaato weyn haysta waxa weey internetkii maxaa korada ayaan haysan hadana saas ay tahay iyaga bulshadaas waxa qofka wax saameynta ku leh way tixgeliyaan qofka iyaga maaragtay dadaalka Soomaaliye la yimaada dadaal yar tabcan qofka la yimaada inuu qofkaas kor soo qaadaan way kala shaqeeyaan tabcan wixii xiisaynayaana wuxuu yahay wax iyaga dhaqankooda maxaan korada wanaagooda iyo waxa dadaal qofka u la yimid fikrad cusub ama ganacsi ama wax cusub oo qofka horumarinaya naftiisa kale marka kan qofku u daawanaya tabcan ta kale qofku xaajir maartay haduu tusaale ahaan uu arko qof fikrad cajiib la yimid oo kale uu ku farxayaa uu dhiirigelin uu ku farxayaa tabcan laakiin anaga afrikaan aho horaa loo sheegay waxa la yiri qofka afrikaanka ah hadda soomaalidu waa ka gudbeenna muuta afrikaan leedahay tax afrikaanka waxa weeye qofkooda horumarayna haduu wax yar oo horumar sameeyo waxa weeye waxaa la dhihi in waxaa la isku dayay lasoo riix qofka lasoo dejiyo iyaga laakiin qofka hooseeya lowga ah ayay kor uqaadayaan inagana keenna hormaray ayaan hoos uriyan hadda tusaale ahaan hadda haddii madaxweyne wadan uu ka noqdo nin Mareykanka kale mucaarad iyo muxaafadba waxyaalo waxaa jira ay ka midaysayin oo lagala shaqeynaya madaxweynahaas oo dastuur wadanka u dugsana jiro dabcan haddii laakiin Soomaaliya la joogo ama la joogo ama Afrikada ama meelaha Soomaalida joogtaba la tago Afrikaanka u badan yihiin qofka laguma tixgelinayo wax qabadkiisa iyo dadaalku la yimid waxaa lagu tixgelinayaa ani fikradeyda ma wato ani ninka ima wato ani ma aaminsanaa la leeyahay cagaha la qabanaya marka taaba na sameynayso oo bii-adii dhaqankii wixii baa nagu dhex jira midda kale waxaan rabaa inaan ku raaciyo dadka maaragtay adduunka kale waxaa jira wax la yiraahdo waxaa la hadda sii dhamaanaya wax la yiraahdo ceeriin dadka hadda anaga waxaan ku noolnahay nolol matalaad baa ku noolnahay dabcan sidee tusaale hadaan ku siiyo hadda qofka reer magaalka ah markuu magaalada soo aado isaga oo labisan oo maaragtay isgeejinaya oo maxaan ku raadaya xataa hadalkii iyo u kontrolan yahay ayuu suuq imaan marka dabeecadiisi saxda ah markuu guriga joogo caruurtiisa yareyka la joogay iyo sidau u hadla jiray si ka duwan buu u hadlay ninka mas-uulinkii maanta wasiir laga dhigo wuxuu bedelayaa dhaqankiisi iyo maxaan ku raada wixiisoo dhan buu bedelayaa qofka laakiin baadiyaha jooga dhaqankii uu ku barbaaray uu ku noolaa wixiisa dhan si normal unaleya qalbigu ka hadlaya suu doon u hadlaya wuxuu doonu sheegi hadda aday laakiin hooda ah inta marka aad saxaafi ahayd imika saxaafi ay noqoneen farqi baa yimid hadda maanta saxaafi markaa noqotay aday waxaa ku qasbanaatay wax badan oo marka hore aad ku hadli jirtay inaad iska ilaaliso wax badan oo aad sumayn jirtayna inaad joojiso maxaa ku xadiday bii-ada ku xadiday marka adiga marka ma tihid qofkii samaysnaa ee la yaqaanay hooda saalaxaa ee 10 sano 5 sano 6 sano ka hor la yaqaanay saxaabta dadkada yaqaaneen ma tihid waxaa tahay hadda hooda wariye ah oo cusub oo dhaqankeeda iyo suuq marka joogto waagi hore calayaa hadda xataa kufto inay cadu kusoo fiiri jirin hadda laakiin suuqa joogta waa lagu yaqaan caan baa tahay hadda kufto oo wariye baa dhacaa lagu dhehe marka saameynta waxaa keenaysaa caanimada baraha bulshada marka waa inaad marka adiga si protocol ah qof xataa dad waagi hore xaa laga yaabaa qofada isku dhacdaan xataa inaad ka falcelin karto dhig karto maxaa saas igu sameynaysaa maxaa inaad la muranto hadda laakiin meesha maxaa yimid taaba meesha ka baxaysaa waa caanimada baraha bulshada keenaysa marka waxa weeye dadka hadda marka waxay u baahan yihiin su-aasha weydiisay hadii maaragtay aan ku tabaqo waxaa loo baahan yahay marka hadda wax ceeriin ah oo maaragtay bislayn wixii mar haddii la bisleeyo oo qofka nolosha ku noolaa nolol ka duwan qofka hadduu keeno oo maaragtay oo jilin ku jiro na saxiibka haweeneed iga sheekeynaya nolosha maaragtay dad asxaab yihiin sidii ahaan jirtay sidii hadda tahay sax waa salaamiya kaamil ee xaggana ka salaamiya sax marka qofka marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye adi maanta haddaad daawato muuqaal baadiyaha laga soo sameeyey waa daawanaysaa laakiin nin magaalo jooga oo adiga waxba kaa duwaneen haduu wax jilin inuu jilin ku jilo arkaysa wax macnaha
xiisana kuma sheegayo dabcan wuxuu ku keenay hadal kooban oo kontrolo oo soo miisaamay oo dhaydhayaan dhowr bal laga soo xaqay oo ilaashan ayaa laga soo ayaa laga gadaya adiga markii aad dhaydhayshato xaqba duleedahay ha marka iska dhaydhayshan uu laakiin inuu halkaas ka gadmo ma ka yaabin ha ka ma jirto abadu mahadsan tahay abdi xakiin ka madid ibraha bulshada baldana dib ugu noqon waxyaabaha waxay toddobaad kan ugu saameynta badnaa ugu hadal badnaa ay ka mid tahay warda xaashininkeeda warda xaashininkeeda ka madid maadiga hadaan kula kaftamo waxay marka u sheegtay waxay tiri ee walaal adiga ma aha ninkaaga waxaan ku haysto dabcan marka kulli gabadha sidaa soo raadin adiga wiilow maadaama hadda maartay hawlahan aad ugu dhex jirtaan saxafadiina soo heshaan waa muhiim abdi xakiin gamaadiido warda xaashi ninkeeda labada dooyo la isku wada haysay rag iyo dumar ba labada raadi maxaad ku sifayn lahayd warda xaashi ninkeeda maadaama bulshada iminka aad weynaha ku joognin ay warda xaashi ninkeeda tooshta wan baytari qaad aad ku daydayayso maxaad ku sifayn lahayd walahi horta kulli gabadhaas waa gabar la qaboon gabar madax banaan maaha may warda xaashi ninkeeda ninkaas la wada haystay dumarku wada doonayaan nin nooceeya weyaan baad oran lahayd kulli waa nin un naayaha jecel yihiin saasa ku sifayn lahayd gabadiidna laaga dhiga ha kulli gabar kasta ninka jeclaato maaratay warda xaashi ninkeeda ha noqdo ha noqdo weyay in aad baad umahadsan tahay cabdixamiin gamaadiid oo barnaamijka qeyb ka ahaa cabdixakiin gamaadiid waxyaabaad kaga faa'iidaysanaysid barnaamijka maadaama aynu soo xirayno hawada umahadsan tahay kulley waxaan salaamayaa asxaabtana daawanaya dadkana daawanaya dadka soomaaliyeed na daawanaya ee waqtigooda noo horay si markaasi ay noo dhageystaan waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin sida qurux badana noo daawateen waxaan rajeyna kulley waxaa idiin sheegnay waa wax maskaxdeena ku jiray wixii khalada naga dhacayna waa xagga sheydaan ay ka ahaadeen wixii wanaagsanna kulley waa wax ilaahayna waafajiyey waxaan rajeynayaa inaa asxaabta iyo sidoo kale tiamka shakaalna barnaamijka halka kasii socon doono barnaamijka caawa soo dhaweynaya waxaa leeyahay barnaamij aada u fiican in dadka la dhiirigeliyo ani kulley caan baa tirto lakiin aan caan iskuma haysto weliyo weli waxaan isku haystaa inaan hadda aan tallaabo qaad ahay marka waxaan leeyahay asxaabta iyo dhammaan dadka ku xiran shakaal t v aad iy aad umaadsan tihiin hoodo saalax adigo ahan waa ku salaamayaa barnaamijkana kulley aad baa noo soo xiri doona kamermaanada sidoo kale waa salaamayaa bila cabdiraxmaan iyo sidoo kale antonio oo layaraa soo wada shaqeyna muddo foga hore warbahinta ka soo wada shaqeyna kamid aha marka aad baa umaadsantahay adigo hoolo saalax waa tahay intaa waxaynu ogaag barnaamijkiinii baraha bulshada aad kala socoteen t v-ga shakaal waxayna la socodsiinaysay anigo hooda ayaana dhanka farsamadu waa walaalkeen bilaya antonia inkana dib u kulmi doono sidaa iyo nabadgeliyo